dadka ku dhintay xoolahood ku waayay wax la qabto aan meelaha iyo mareen aan wadooyinkii isku xireeyay maamulada iyo magaalooyinka ee xiranna marka ay furmaan waan tagayna timanka wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedu si ay daraasadeen uga soo sameeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada xoogga oo maamulada markii dhibaatada ka dhacday aad ugala qayb qaatay oo ku jira dagaalka dib u xoreynta khawaarijta kula jira haddana qayb ka ahaa badbaadinta shacabka markii ay biyuhu la tageen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيرك عايز